naf baan ahay dheelido dantaal iyo ciil qabto intuu dhaawacay waqtigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rugeen dhallaan aan waalid iyo walaalla dhashiyo lahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Soomaaliland ayaa maanta booqashay iyo kormeer ku tagay xarunta dhaqan celinta Maxamed Muuge ee magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan in ka badan 100 caruur oo aan helin daryeel waalidnimo, kuwaas oo ay mas-uul ka tahay Wasaaradda Shaqogelintu sidii caruurtaasu u heli lahayd adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo hoy ay ka galaan cadceedda iyo dhaxanta jirta. Agaasime Filsan Xuseen Khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Soomaaliland ayaa maanta dharka gaarsiiyey 120 caruur oo ku jira xaruntaasi si ay qayb uga noqdaan farxadda ciidda. Waxaanu maanta halkan ku ciidsiineynaa 120 caruura. Maanta oo kaliya dhar uma iibineyno, caruurtan aradbeelkooga iyo maxaa caafimaadkooga iyo quutal daruurigoodaba qaranka bixiya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isagaa gartay inuu miisaaniyadda qaranka ugu daro caruurta derbi jiifka ah ee aan helin daryeel waalidnimo. Caruurta ku jirta Maxamed Muuge, waad garan kartaan qoys baynu dhammaantiin ka soo wada jeednaayo. Caruurtu waxay u baahan yihiin, waynu garan karnaa baahida caruurta. Ilmuhu wuu xanuunsanayaa, caafimaad buu u baahan yahay. Ilmuhu aradbeel buu u baahan yahay, kabuu u baahan yahay, cunto nafaqo leh buu u baahan yahay, cunto dheelitiran buu baahan yahay, ciyaar buu u baahan yahay. Waxaas oo dhan waxaa kafaala qaaday qaranka, gaar ahaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaaba ka faala qaaday caruurtaasi. Maanta waxaanu u nimidnay si aanu dharkii iido ugu keenno. Caruurtu way wada xilaysayiin, saad arkaysaan, muuna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar walba waanu wasaaradahan waanu supervise karaynaa, waanu u nimaadnaa annagaa dee gacanta ku hayna. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinayaa maadaama aan maanta soo booqday. Insha allah ciidana haddii Ilaahay idmo waanu sarki doonaa, haddii Ilaahay idmo insha allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Ma faraxsantihiin maamo? Dharku ma idin wada leegaadeen? Kabihii ma haysataan? Dharkii ma haysataan? Dhammaantiin maxaa idinka maqan? Maasha allah. Dhinaca kale, Mandela oo afhayeenka caruurta aan helin daryeel waalidnimo ayaa u mahad celiyay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Soomaaliland. Maanta waxay sharaf iyo cisi iyo karaamo weyn ayay tahay, iyadoo bishii Rabadaan ay gabagabo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaruntii Maxamed Muuge ee derbi jeefta oo sax laga dhigay oo aad u qurux badan oo nidaamka iyo ciyaalku quruxdooda la yaabay ayaan maanta indhahayga oo shana ku soo arkay. Ilaahay baana maxad leh, naf baan ahay dheelido dantaal iyo ciil qabto intuu dhaawacay waqtigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rugeen dhallaan aan waalid iyo walaalla dhashiyo lahay. Marka waxa weeyaan hooyadood iyo aabahood way dhinteen, duruufo kala duwan iyo waqti badan baa soo lagday. Maantana waxay muraayad bay ku jiraan qurux badan. Ilaahay ha inaygu wado yaa Ilaahayna. Waxaan ka baryayaa dadka buunbuuninaya ee leh xarun looma dhisin, xuquuqdoodii baa la dayacayna, kuwaas aakhiray iman doonaan. Khaasatan wasiirka arrimaha bulshada Mustafa Godane ayaan leeyahay sharaf iyo cisi baad naga mudantay. Aniguna waa la ciidaya Mandela, waan inala farxayaa ciidda insha allah. Haduu alla idhahdo kolleyba waxaa laka xarirsan baan umalaynayaa laba cisho ama hal maalin, farxaddana waan niiman doonaa insha allah. Yaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii dalkooga iyo dadkooga wax u qabta. Rabbi allah inaga dhigo aminda. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.